هالكني واترتي في دعوة كسر دعوة برامج كني وحيدين وقال كشجنة ووركني لبعضه وركا جردويسكا هي ما حنا يا مجلة بريطانيا إلا واللي يدولة دع كونفورت أفريقيا يا يا إن هالكاسيد دا لجوك للدكتور شيس عن تتبع أو أن لهين يا sida <coughs> la sheegay waxaa labada dhinac u kala saxeixay wasiirka warfaafinta xukuumadda abi axmed dhakhtar laga setuulu iyo weliba ninka afnaqa u ah gaarayucuunta tigree ee gataajawreeda labada jeedood ayaa soo tutuweeyey heshiis iyo safgarad ka kooban dhowr qodob kaasoo la sheegay inuu yahay kumeelgaadh qodobada ayaa waxaa ka mid ah in la kala waabiyo labada ciidan ee ishor fadhiya qodobka labaad ayaa ah in xabajoojin lagula quusto labada dhinac qodobka saddexaad ayaa dhigaya in gargaarka dhinaca kawlka iyo silsilka lagula tibado dadka tabaalaysan ee la jiifa dactarada qodobka afraad ayaa sheegaya in oodda laga qaado dadka labaddiblaysan ee dagaalada lagu qabqabtay gaar ahaana labada dhinac isu soo dabaalida labada dhinac ayaa waxaa gunta ka soo tolay ama soo itatabiyey qolyaha midowga qaaradda guduwan ee afrika ti uu maraykankuna baalguranayay maadaama uu la jeenayahaa falaagada t b l f wasiirka warka uga abbaanka dalka itoobiya oo dibinjaaqay ayaa sheegay in isusoo muqaynta iyaga iyo t b lf ay ku soo idlaatay qorsho ilaalinaya sidoo kalena dhowraya xeerarka u yaalla dalka itoobiya wuxuu xusay in guushaas la gaadhay ay ka dambeeyeen hay-adaha nabadgelyada iyo ciidamada dalka itoobiya in la wadi jirayba ammintan uu heshiisku imaanayo ayaa waxaa dagaalka ku gacan saraysay xukuumadda raiisal wasaare abii iyadoo dhul taag leh ka qabsatay fallaagada tigree heshiiska t b lf iyo xukuumadda itoobiya ayaa sidoo kale kusoo beegmay حل الله دري تي أو جرب كه يعرض هذا ولا دقي وحوجي محل أنا نولين أو دون ينولين أو ضلق نولين أو ضل نولين أو دجا نولين أو ضي إحنا ودعي قر إحنا أنا يصابين ما دام الله بضع وحبو كنا دريرين سك الصباح تقبل رثاتي بلا في الله شيء جاي نيدنا تي أو أي بودة ده دوف كمرسدين إسلا شركة سناي كل دقائق وحاي كودي iyaguna dowladaha labada kuuriya ayaa markii ugu horaysay isdhaafsaday gantaallo kala jaada iyagooo la beegsaday qaydka u dhexeeya labada dal iyo xeebta da dharan ee u dhexaysa labadooda xukuumadda siyool ayaa ka hal celisay madfac ku dhacay meel lixdan adhifoof u jirta magaalada koonfurta ee sookho kaasoo ay soo maguujiyeen xukuumadda biyongyang ciidamada qalabka sida ee koonfurta kuuriya ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay waxaan la qaadan karin taasoo gefiyo mudarro ku ah dhulkooda iyo ciidooda koonfurta kuuriya waxa ay soo gantay saddex hoobiye oo cirka laga soo tuuray iyadoo ka halcelinaysa gardarrada caddaanka ee woqooyiga kuuriya kuwaasoo saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay ku habsadeen <imitation> meelaan tahan ka dheerayn qaydka ay la wadaagto waqooyiga kuuriya dhanka kale labada kuuriya oo isu bu'aya ayaa dharaartii arbacadii ahayd la arkaayay xukuumadda kim jon-uun oo u ridday dhanka bari iyo dhinaca galbeed ee xukuumadda siyool ugu yaraan toban gantaal sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada qalabka sida ee koonfurta kuriya waxay arrinta kusoo beegmaysaa afar iyo labaatan goor sheegood uun kadib markii kuuriyada waqooyi ay ugu toodhowtay dalalka maraykanka iyo kuuriyada koonfureed dhowlatuskooda ciidan ee ay sida wadajirka u samaynayaan biyon yang waxa ay sheegtay in maraykanka iyo kuuriyada koonfureed ay la kulmi doonaan waxaanay mahadin oo ay kaga jabaan kubka iyo bowdada sidoo kalena ay diiwaan ka gashan doonaan dhacdooyinkii ugu qadhaada ee weligood iyo waaqood somara docda kale waxaa jira walaacyo kala duwan oo wadnaha farta lagaga hayo in hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim jong-uun uu diyaargarow ugu <laughs> jiro ambadii ugu horraysay ee sunta waabayda iyo dhira dhabatada nukliyerka loo yaqaan taasoo la hilaadinayo inay dhowdahay ama la taagan yahay caana maalkii uu faraha ka qaadi lahaa isago oo leh bilay nahoo ugu dambayn xaalado isku higaagan oo dacar ama muriya deebaaq laga dhadhamayn doono ayaa ka soo dhega weyn dalalka kuuriyada woqooyi iyo kuuriyada koonfureed kuwaasoo carraeeda ku keenay xaalado welgweliya welbahaarle si kastaba ha ahaatee oosha carre edeg ayaa baqa aan yarayn ka qabta inuu dagaal xilligiisii gaaday oo shindhaafay uu ka dhex tulan karo labada kuuriya kuwaasoo isugu tugubaya olabooca weli halkaad nagala socotaan waa tr t v iyo madaxweyne biixi oo isna ka hadlayay madashii dabaaldigga duulka bileys la yidhi ee somaalilan ayaa sheegay in qolada burco ku shirtay aanay dow iyo gartoonna u lahayn inay soo malmalluuqaan qoraallo ay iyagu soo cantatabeen ooaan xeerka meella kaga oolin

wuxuu <mucho> kaloo sheegay in waxyaalaha keenaya xumaanta ay kula wareegaalaystaan bulshada iyo dadka mahaya moogta islamarkaana ay gaadhsiiyaan meel aanay kasoo celin karaynin hadhowto wuxuu sheegay in layska ilaaliyo qarjiidhka iyo weliba jal iska xornimada wuxuu ugu baaqay duulka siyaasiyiint la yidhi ee somaalilan inay joojiyaan xumaha iyo muusanowga loola tegayo beelaha iyo reeraha somalilan wuxuu sheegay inaanay u oolin qabiilada iyo beelaha somaalilan inay go'aanno iska soo saaraan sidii inay dowlad yihiin sidoo kalena ay baag gaadhsiiyaan carri edeg iyo meelo dadka ka baxsan ugu dambayn wuxuu madaxweyne biixi sheegay maruu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo siday u kala horreeyaan inay taasi ka go'do guddiga doorashooyinka qaranka awood buuxdan ay iyagu u leeyihiin inay tii ay doonaan soo horraysiiyaan islamarkaana ay dambaysiiyaan tay iyagu doonaan si kastaba ha ahaatay madaxweyne biixi ayaa ku buuriyey bulshada reer somaalilan iyo xisbiyada mucaaradka somalilan inay u hoggaansanaadaan ama ku toosnaadaan weyiga uu dhigaayo xeerka u yaalla dalka somaalilan عدي دع المرتنا هلا قاضي دونا طلبانا يما هذين لنا عكلا وح يجونا كسم يجي مقالة عرقابة يقبل كسرع قالوا لا يا نبح تاتي <applause> سلا تاجر ياش حسب جو ضني كدي مرك يا هلك عزكوا يودين قدوم يا حسب جاس عرس على حاج عسن يوم رشحة وفكيرا برينا يمرون دارش عضاء إلا ولا يلاه ضاي تدوينا بيا ما يا أيش جوسوا بحاي بيرت حرية دار نوركو تاسو لوجو مقدرة يقبلوا دار مايكل ugu horrayn xersi cali xaaji xasan oo la hadlay dadkii ku soo xoomay ayaa sheegay in muuse biixi tegi doono loona baahan yahay in loo girgiradaygo wuxuu sheegay in doorashadu dalka ka dhici doonto ninbo waxisle isaguna cabdiraxmaan ciro oo gaarhi dhaladii ka dhookaystay ayaa yidhi muuse weligaaba meerayso oo annaga nala meerayso oo tagtegoleexi oo dergadaha naga soo jar oo dooxa naga hoosgee hase yeeshee waa lagaa guulaysanayaa waana tegaysaa dhowaan wuxuuugudambay sheegay cabdiraxmaan ciro tilmaami tiniixi tincaaro annagaa libin ku gweeraari doonaa isaguna taliyaha ciidamada daraawiishta buntland oo ka hadlayay duleedka magaalada boocame ayaa sheegay inay ku soo duuleen dawladda buntland ama ay qabsadeen magaalada boocame ilkadheer qodaal huunno iyo haawey ka timi cabdiqaadir xali maale jifimicidheer jifi uurey geesdiir jiri qonujeed xariirad boorame goroyacwl gabiley iyo wixiilahalmaala wuxuu sheegay inay buntland ceeb ku tahay inay isi soo agtaagaan ama hungureeyaan dadkan laga inaabsaday ee lagu keenay ururiska iyo baajeeriska wuxuu sheegay in curaabtan la soo ururiyay ay u eg yihiin kuwo malgan ama wadkoodu galay wuxuu sheegay inay u muuqaal egyihiin dar cadeyntoodu caddaatay oo indhuu casas yihiin wuxuu sheegay inaanay inoo qalmin haddii aynu nahay raggii ragga ahaa ee maxamuud saleemaan ugu bowdheeraa inay duleedkeenna isi soo hormadoobeeyaan jilicsan iyo cascas somalilan ka socda وحكلو كوي ذي يسمر لنا نيت هاي كوا أما كل كل يوم دو دول أي سمر دو هاد تو وحوش يعني يهين سمر ديريس ديريس دي ديريس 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 تريها ديريس ديريس دراويش تمام ديريس وهذا الكيس أسي ديريس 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 كأن ديريس إن جو أنا سو نيجوسو تاجي جرين أبو أفراد وحوش يعني يدراويش تهاي wuxuu ku guwaabiyey ama ku tartisiyey ciidamada maamulka buntland in qolyahaa la toocsado ama la cagagsado oo marka kirir la marinaayo loo xiqitirto wuxuu sheegay inay ciidamada maamulka bpuntland guntiga dhiisha iskaga dhigaan islamarkaana ay hawshaasi u diyaargaroobaan wuxuu ugu baaqay dhammaanba ciidamada iyo bulshada reer buntland inay dhulkooda u qaataan gaashaanka iyo teeriga iyo gamaska isla markaana ay ka dhiciyaan baajeeriskan ku soo duulay ugu dambayntii dhowr goor ayay dawladda puntland holatay inay ciidamada somaalilan ka saarto magaalooyinka tukaraq iyo xariidyaale halkaasoo ay tallaabo hidin kari waayeen ama ay raaf riixi kari waayeen isla markaana ay goobahaasi kala kulmeen dhabarjab taag iyo weliba tukurtiisa leh oo haleeshay ciidamada ka talada qaata maamulka garowe intaay waryarda waxaanukudarna mag dinogaal ka sheegnay wa maxamed aadandtan yokulantidabanabadgelyo iyo nlikunte ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo lasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicathonka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaal korka khadmad la'aanta ee tri free oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed